Sodowinti madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi maanta ay degmooyinka caasimadda Hargeysa ugu soo dhoweynayeen ayaa waxa qayb la xalay iyaduna ka ahay degmada Ibraahim Koodbur oo kamid ah degmooyinka faaca weyn ee ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa. Qoboolal kamid ah dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbur ayaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha Eagle International Airport iyo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyagu isu soo tagay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Muuse Biixa Cabdi. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbur Maxamed Salaan Maxamed Masar Suweer oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Eagle International Airport oo ay ka socotay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixa Cabdi ayaa ka warramay sida ballaadhan ay degmahan u soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan su'aal kale joognaa waxa weeye madaarkii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Soomaaliland dhammaantood. Waxaan soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi. Waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Hargeysa. Soo dhoweyn waxaan degmada Ibraahim Koodbur oo aad u soo dhoweynaysa maanta. Waad arkaysaan farxadda ka muuqata dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Subeer iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ah iyo xogayihii farxiya, waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha xaafadda deggan degmada Ibraahim Koodbur oo si wanaagsan nagala qayb qaatay. Waad arkaysaan sida u dabaaldegayaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu kugu mahadcelinaynaa guushaad u soo heshay dalkaaga. Waxaanu ku leenahay, waanu ku heelanahay, waxaanu ku leenahay soo dhowow dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Waanu kaaga mahadcelinaynaa wax kastoo dalkaaga u qabatay halgan ilaa iyo SNM ilaa maanta. Waxaad u taagnayna dalkaagu wax noqdo. Imika waxaan taaganahay madaarka xaafadda oo xaafaddii Koodbur waxa weeyaan haddii nabadgelyo Allah ku soo wadeeno nabadgelyada xeernaha lahayna waxaanu leenahay maanta dabaaldega aad arkayso iyo waxaad arkayso iyo waxaa dhacaya waa damaashaadka Allah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle iskuuga keenay madashan maanta oo sabti ah. Waxaan joognaa garoonka weyn ee Eagle International Airport kaasoo aan isugu soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi. Dhammaan annagoo ka qayb qaadanayna haddanahay degmada Xaad Mooge waxaan muujinaynaa goonistaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qadiyadda Soomaaliland iyadoo dhammaan degmooyinka caasimadda ay wada joogaan oo horkacaya maayorka caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge maayor ku-xigeenka iyo xogaha fulintu aad iyo aad muhiim.